بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين والسائلين، جعل لمن يتقيه مخرجا ورزقا من حيث لا يحتسب ولا يدري، سبحانه وتعالى كاشف السوء ذو الفضل العظيم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله خير المرسلين وسيد ولد آدم أجمعين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وكشف الله به الغمة، خير من بلغ عن ربه وخير من عبد الله وأتقاه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال ما أنت ما نجمعه وفضي بدن ما أنت ما دام إتهاي wa barnaamijkeenni ayaynu halkii ka sii anba qaadaynaa insha allahu tacaala. Waxaa inoo soo socday qisasun min qisasi lqur'aan ayaa inoo soo socday. Maalmahan dambe waxaanu ka hadlaynay nebi ciise iyo nebi muuse iyo hooyooyinkooda, ayay sheekooyinkeenna beryahan dambe ay aad uga socdeen. Marka shalay sheeke ayaa waxay inoo ahayd qabyo. Waxaynu kasoo sheekeynay ummi muusa, wa awxaynaa ilaa ummi muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami wala takhaafi wala taxzani innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay oo u ballan qaaday inuu muuse u celin doono oo uuna ka dhigi doono rasuul ayaan shalay soo qaadanay, ee ilaahay yabuhiisa subxaanahu watacaala uu fuliyey. Dhammaystirkeedii ayaanu maanta sii gudagalaynaa. Nebi muuse markii uu weynaaday, xataa shalay waxaan soo qaadanay, markii uu weynaaday oo uu ninkii qadbiga ahaa uu feeray oo uu dhintay oo uu ka cararay oo uu ka cararay magaaladii Masar aheyd, oo dhinacaas iyo Madiin uu cararay, oo gabadhii iyada ahayd lagu daray. Kadibna nebi ayaa laga dhigay nebi Muuse. Kadib markii nebiga laga dhigay, kadib ay inoo maraysa sheekada, isagoo inta 8 sano uu kula ballamay ninkii odaga ahaa ee gabadhiisa uu caawiyey. 8 sano 10 sano markii uu dhameeyey, gabadhiina uu guursaday, reerkiisii uu soo watay, ayaa dhex markii uu soo maraya ayaa waxaa laga dhigay nebi iyo rasuul, oo loo diray Fircoon iyo waxaa loo diray qoomkiisii walaalayaa. Markaas waa markii shaqadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu alkumay oo uu u darbay oo uu u diyaariyey Muuse, markaasay bilaabatay. Waa maafuuqa 40 sano wixii ka koreeya waay. Ahlu tafsiirka walaalayaal waxay sheegaan reer banu Israa'iil zamankii Muuse calayhi salaam waxay ka idin dalbadeen Fircoon inuu u ogolaado inay u baxaan ciid oo iyaga ay leeyihiin. Markaasu u ogolaaday wahuwa kaarihin, isagoo necbeesanaayo, laakiin waa ay baxeeno waxay rabeen inay dhuntaano oo ay ka baxaano Masar, inay ka baxaano Muuse ay raacaan ay rabeen. Markii sheekadii ayuu maqlay ninka la yiraahdo Fircoon, markaasu wuxuu yiri فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائرون. كوني وا كوحير أنك أي نعرق لنا يان أنك أي نقع ريسينا يان. أيو يري مركز وعيدين كيسي انتو الدربي أو الدياري. أيو يري أنو دبا ديغانا رير بني إسرائيل وإنا صوقبنا أو أن كسو علنا مصر وإنا كسو علنا إيغانا موسى النبي موسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام إيه هارون عليه السلام إيه ويلكي يرى يوشعها ابن النون سدح دود أيها هقامنا غير بنو إسرائيل إيه دبا أردان إيه دبا صعدان أيها وحي ربين إنه كبحان سبوتو أه إلهي أجاجري أن أسري بعبادي إنكم متبعون. ديلمي الدومة دي دوال إذن راعي دوناي فرعون يقوم كيسا إذن راعي دوناي. مركاسو فرعون دبا دكتي أو راعي isagoo waxaa lagu tilmaamaa mufasiriintu waxay sheegeen wuxuu watay 100,000 oo faras, iyo wuxuu watay la yiraahdo ciidamadiisuna waxay dhammaayeen 1,600,000 ay dhammaayeen. wallahu aclam. Markaasuu Fircoon wuxuu ku haleelay oo uu ku gaaray badda qarkeeda ayuu ku gaaray. Markaasaa labadii qolo ay is arkeen, taraa aljamcaan waa la is arkay, labadii kooxooda is arkay. Reer Fircoon waxay arkeen reer banu Israa'iil, reer banu Israa'iilna waxay arkeen reer Fircoon. Inta waxaa ka jirta badii, intana waxaa ka jirta Fircoon iyo ciidankii oo ahayd tiradooda aanan halkan lagu soo koobi karin walaalayaal.
markaasi waxay yiraahdeen reer banu isaaciil inta naxeen ayay waxay yiraahdeen innaa lamudrakuun waana la soo gaaray waana la soo haleelay waana la soo qabtay haddaan gacan galnay haddee noo dhammaatay laakiin nebi muuse ilaahi ayaa maciise ah muxuu yidhi kalla kalla inna macya rabbii sayahdiin maya waxaan asheegaysaan wax jira maahan aniga waxaa ila jiro rabbi subxaanahu watacaala isaga ayaana wadada ugu hanuunin doono halka aan uga baxsanaayo ciidankan markaasuu xagga iyo badda aaday markaasuu yidhi halkan ayaa la ifaray aniga inaan aado halkan ayaa la ifaray hahunaa umirtu halkan ayaa la ifaray ayuu yidhi markaasaa waxaa sii adkaatay shidadii iyo mixnadii ciidankiina wuu soo dhowaaday baddiina waa tana intee la mara waxyigii sugaayay sembri badana inta badan u fiirso inta badan farajka farajka wuxuu imaadaa albaabada oo dhan markii kaasoo xirmaa oo ah istiraadid qad huligta waad halaagsanta way kuu dhammaatay ilahay marka uu farajkiisa keenaya subxaanahu watacaala kadib waxaa dhacay walaalayaal kadib waxaa dhacay ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu u waxyooday nebi muuse markaasuu wuxuu yidhi ushaada ku dhufo badda markaasuu badda ku dhuftay markaasay 12 waddo yeelatay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 waddo ayay yeelatay markaasay banu israa'iil waxay ahaayeen 12 qabiile ahaayeen markaasuu qabiil walbo halkiisii iyo waddadii loo gooyey ayuu maray fircoonna intaas uu daawanayo fiirinayo uu yaaban yahay markay ka gudbeen oo ay gudbeen ayuu doqonkii mumataqaana waxaan inay mucjiso yihiin wuu ujeedaa waxaan baddi inay buur camal noqotay ee kor inta u kacday ee dhegtay oo wadda laga dhigay wuu ujeedaa mucjiso ay tahay bal mumataqaanay ama ka joogo ama muu rumeeyo markaasuu wuxuu ku gaaray inuu dabagalo uu dhex galo markaasuu baddii dhex galay markii ciidamadii junuudi banu israa'iil markii ay ka baxeen qoladanna ay kii ugu horreeyeyna uu ku jiro reer fircoon kan ugu dambeeyana uu ku jiro ay ku wada jiraan gudaha badda ay ku wada jiraan unba haddana nebi muuse waxaa la yidhi haddana ushaada mar kale ku garaa haddana ku dhufo markaasuu ku dhuftay markaasay isku timid haddana baddii sideediiyo isku timid halkaas ayay ku maashoobeen oo ay ku qarqeen oo ay biyihii ku cabtay bi ay ku biicabeen ciidankii fircoon iyo fircoon hal qofna kama fiigin kama nabadbaadin ilaa fircoon oo meed ah meedkiisa ayaa waxaa amar lagu siiyey badda inay iska dhufto waa kan hadda ilaa hadda meeshaan yaallo si aan dadku cibro ay u noqdaan dadku si ay cibro ugu noqdaan laakiin fircoon kibirkiisa wuu ogaa in mataqaanaaye ciise nebi muuse inuu xaq yahay iyo waxa uu wato waa u ogaa markii nafta halkaa ay u timid ayuu wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iila wa ana min almuslimiin haddaan rumeeyey nebi muuse iyo banu israa'iil ilaahii ay rumeeyeen ayaan hadda rumeeyey oo aan xaqiiqsaday inuu ilaahaas mooyaane alla kale uusan jirin jawaabtii ilaahay maxay noqotay jawaabtii ilaahay waxay noqotay alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin ma haddaad rumeynaysaa mar horaad horaa u caasisay waqad kunta min almufsidiin kuwa wax fasahaadiyaadna ka mid aheyd hadda maxay kuu taraysaa waanadu sideedaba wax ma tarto naftu markii halkan kuu timaado haddii aad tiraahdo ilaahu allaahuma inii tubtu laka haddaan kuu tawbad keenay waa xiliyada aanay waxba tarin toobada ayay ka mid tahay waxaa kaloo ka mid ah xiliyada aanay toobada wax taraynin qoraxda markii ay kasoo baxdo dhinaca ay hadda ay kasoo baxdo maahan dhinaca ay u dhacdo markii kasoo baxdo maalinkaasna toobo waa ku deysin waxba ma tarto haa waqtiyay leedahay xilligay leedahay toobada xilligeedaas haddii aad ka faa'iidaysatid fa ahlan wasahlan haddii aad ka faa'iidaysan weysane toobadaasi waxaa waaye xilliyo waxay leedahay aanan la aqbalin yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl maalinka ay calaamadaha ilaahay iyo aayaadka ilaahay ay imaanayaan iimaan ma anfacayo naf aanan hor iimaan aan ulahayn iimaankeeda markaas ay iimaan garaysay ilaahay ma anfacayso ilaahay isagoo ka sheekeynayo sheekooyinkii hadda aan aqrinay wuxuu leeyahay wajaawasnaa bibani israa'iila albaxra faatbacahum waxaanu gudbinay reer banu israa'iil ayaanu baddi gudbinay faatbacahum fircoon wa junuuduh fircoon iyo ciidankiisii ayaa raacay baqyan wa cadwan xaal ay yihiin cadowtinimo iyo mataqaanaye kibir xataa idaa adrakahu lgharaq markii uu haleelay maashiiyey mataqaanaaye u haleelay gharaqii iyo mataqaanaaye muusbiyihii ay cabeen
قال مركز وحذري آمنت وحرمي أنه شأني لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل رأي بنو إسرائيل الله إيرمين مواني الله كذا إنو سنجرين وأنا من المسلمين أنا جن هذا المسلمين تكمل دهاي إلهي نوحذر الآن ما هذا وقد عصيت حال أد عصي أو أد عصي النقطي قبل هذا كهر وكنت أد هذه المفسدين فاليوم ما أنت ننجيك ونكب ونكبت بادلنا ببدنك قلف كاجا قران بادلنا بدن كاجا بادلنا لتكون سيئات النقطة لمن خلفك قفك أديك كادم ب كادم بقلاش هذا ضفك قوم كادم بسياط ونقط آية آية عبر سياط ونقط وإن كثيرا إن بدن ومن الناس ضفك كمدة عن آياتنا آية ذه النجا النجا إله إله سبحانه وتعالى آية ذه آية ذه النجا الغافلون وائه المنسيين مسكحب ومهايانو حل قاسي إنديك الفرايان أوعي نفط هل كان اعتماده هذا أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم والتائب من الذنب كمن لا ذنب له.